الله أكبر waxaa go'od koor ka qoday in degmo walba iyo gobol walba baqti goor ma taqaana in lagu aasho doono hub goorana ku fura doono aabalan ilaahay oo ma taqaana aanan ka waabahay waxaan leenaa marka waa idinka dhahaaya in miidiyaha taga san way baqtiga daldalaysan wax la dhaginsa karama ah war ilaahay ka baqa wadankan qof cid haysta bal ilaahay kitabkiisa lagu dabaqay waxay isugu yimideen beesha mudulood dhamaan qaybaha kala duwana bulshadu ay ka kooban tahay sida nabadoonnada culimmooyinka ganacsatada dhalinyarada waxgaradka haweenka dhammaan idoon la kala maqnayn sidii diinkooda ay nimanka dawaaqiidda ah oo magaca la sheeganaya nasabkoo mudulood oo xamarka hadlaya wax kumaaalka ah in warkooda ay beeniyaan unay diyaar garoobaan say diinta islaamka sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam say uga difaaci lahaayeen shirkaas dood dheer laysugu yimiday waxaa loo tashanayay sidii loo kala qaadan lahay awaamiirtii aagagii cid walba ma ay ka geli laheeday sidii nimankaas looga hortegi lahay waana lagu ijaaboobay waxaad leedihiin waxaan aadaynaa dhulka mudulood ou degaya xaad ka soo jaraysin xamaray biidi kaga caddahay meel abnigood maanta joogi karta aysan jirin dalka aad ka joogtiin xalana iyo afasiyooni iyo eraboorka meelo la mid ah ayadana insha allahu tacaala maalmaha soo socda aad badda ku daadan doontiin haddii alla idmo sida aad ku socotiin walaalayaal intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan baaq u dirno beelweynta mudulood nimanka ku hadlaaya magaca dhahay waxbaan duulaynaa been waaya waa niman saliiq iyo wasaq u yeelaya magaca mudulood ma aha mudulood mudulood waa nimankii boortaqiiskii ku soo duulay koonfurta soomaaliya iyo mid magaalada muqdisho ka hor tegay jeeshashkii oo hogaaminayay ajri xasana allah ka siiyo wadaadka caamka ah ee loo yaqaana sheekh cumar gololey ku abtirsada beesha mudulood saacaddanba layslama soo gaareen dalku mar hore u gumaysi geli lahay jeeshashka uu hogaaminaya sheekh cumar gololey oo beesha mudulooda ayaa boortaqiis iyo wixii oo wata ka hortaga kana sifeeya dalka mudulood waxaa lagu yaqaan dad diimeed inay yihiin ay soomaaliya ku taqaan halkii bay taagan yihiin annaga ayaa ka mas-uula cidaan annaga ahaynoo codkoora ku hadli karta ma jirto annaga ayay hoggaanka dhaqanka noo doorteen annagaa codkoora ku hadlayna dhegaysta marka waxaan lehaa dadka muslimiinta ah godka laba jeer dadka laga maqaniino ruudhurgoodaa timideen hase gurguurtaa idinsoo diray bakhtigiinaa la dhoobay degmada galcadaa timideen waa laydinku baabi'iyey haddana ma mar saddexaadaad soo doonaysiin wax miiq lamaydu ku jiraan miya dadka mudulooda ee muqdisho jooga qabiilaadka aan ka warqabno oo mudulloodoo shirarkaas looga yeeray ee ku gacan sayray ee beriyaankana ha yidhi kuma jirna yidhina waa u mahadnaqayna halkiina kawadana waa leenahay deegaanka mudulood cid kula dagaali karta shabaab ma jirto yaan lagu soo ajarmin ha laga waantoobo shirkaas ay beeshu isugu timiday waxaa lagu kala qaatay waajibkii ugu dambeeyey diyaaraan idiin nahay kuwa soo duulayaasha ah shaydaanku hogaamihaayo haddow goobta idin keeno innii beri ilo udin dhihi doonaa waydi ka laabadooyaa waxaa idinku soo heli doonaa adinkee mujaahidiinta gacmahoora alla idinku cadaabi doonaa waxaan leenahay marka nimanka dulmilooshinka oo gaalada iyo kuwa daba socda halaag iyo baaba allaha ku rido ilaahay jahannamaha ku fogeeyo adduunya aakhira allaha ku cadaabo taladoona towfiiq darra allaha ku rido mahay maraanba dhulka allaha la gooyo sidoo kale kulankaasi waxaa kelimaad dhowra ka jeediyey odayaasha iyo waxgaradka beesha mudulood waladan loogu yeeraysaa baadida aan ka digtoonaano waxay noogu yeerayaan laysweydiiyo ma baybal kitaabka alleh yay waxay rabaan inay naga weeciyaan ay baybal inaan ku xuguntanay noo rabaan inay xukmu ilaa lilaah ma ogolin waxaa kale ay rabaan inay noogu yeerayaan waa waxaanu kaan aqbalayn waxay rabaan muslimiinta muuminiinta ahoo taxta xukuuma ku nool inay gaal hoosiisay ku noolaadaanna waa rabaan arrintaas ayadaana ka ogolaamayno marka nimanka noogu yeeraa inaan hadda baadiyowno anan koo kitaabkii alla haysano kitaabkii alla inaga fara duraan raba ninkii alla la atootama afka u jebiyaahe sida ilaahay afka u jebaana waa arkeen inan ilaahay la colaytamana col uma waayaa layidhi colka ku dhaca waa arkeen waxay xulica ay ku jiraan bayn loo wadaan inaan galno annaguna ma ogolin taasna inaan muslimiinta uga digna waa rabnaa waxaan marka leeyahay tufiidu alacmaal wa tadbiiqu alkitaab camalka maanta jiro jihaad ku horeya laga faa'iido kitaabka ilaahayna hala dabaqo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay waa mahadsan isuka ina keenay annagoo maantay kitaabka ilaahay
inaan difaacanno u diyaar garoobayna. Maanta hadaanahay odayaasha muddulood abaabulkayna odayaasha muddulood ayaa soo abaabulay. Waxay garteen inay dadkaasu fasaad iyo fusaqnimo u wadaan. Dagaalka ay nagula jiraan oo soo socdaana shacabka muddulood ayay fasaadi rabaan. Muraad kale uma imaan inay gabdhaha xijaabka ka dhigaan, inay ilmaha xashiishka baraan, dagaalkaas ma taqaanay soo wadaan. Annaguna haddaan muddulood nahay, waxaan dantayna u aragnay oo diinkayna u aragnay oo dadnimadayna u aragnay inaan iska dhicinno. Maanta waxaa waay meel heblo waxaa ku dagaalay shabaab iyo nimankaas gaala la dhihi jiray. Maanta shacabka muddulood iyo dowladda ma taqaanaa kaafirada ee maanta ma taqaanaa nimanka horjooga calooshar u shaqaysayaalka ee maanta diinkoodii saman ku gatay ee maanta soo ribayahay insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa oo maanta ma taqaanaa maan baa uga diraynaa eedaysa soo ajarmin shacabka muddulood oo hurdada ka kacay hadda koor maray soo duuleen ilaahayyaa mujaahidiinta gacantooda ku dhambeeyey toogan waxaa iskale muddulood shacabka muddulooda iskale hawsha inay qabsadaan la sugi ma rabna shabaaba maqan iyo shabaab meel ka dagaal la sugi ma rabno haddaana shacabka muddulood oo muslimiina ee mujaahidiinta garabkooda ka dagaalamaya oo diinkooda dadnimadooda dhowrahaya diyaaran u nahay in gaalada aan la dagaalno yaynagu soo ajarmin waxaan u sheegaynaa kuwa mataqaanaa gadaal ka rogo waxaad maanta taageerood u jeediin ee halkan qoraga la fadha ee rbg-ga iyo baakaamiyaalka la fadha waa shacab muddulooda wallaahi waa la yidhi iyo annagu mataqaanaa baraha bulshada kama faanno waa maantaan soo fadhiisannay waana ka rumay doonaa waana ka rumay doonaa ilaahay ballankii waay waa ka rumaynaa inaan la dagaalami doono insha allahu tacaala annaga allahu akbar waxaa goodkooru ka qodayn degmo walba iyo gobol walba bakhtiga hore mataqaanaa in lagu aasi doono hubkoorana aan ku fura doonno aa ballan ilaaheeya oon mataqaana aanan ka waabahay waxaan leenaha marka waa idinka dhahaya iyo miidiyaha taga saan waaye bakhtiga daldalaysaan wax la dhegaysa kara ma aha war ilaahay ka baqa waddankan qof cid haysata bale ilaahay kitaabkiisa lagu dabaqay kitaabka iyo sunnadaha lagu dabaqay waxaa la oofiyey maqaasidu shareeca shareecada islaamku qasadkii laga lahaayoo dhammaa la dhammaystiray xifdudiinaha ka dhaqangalo diinta ilaahay baa la ilaaliyo waa la difaacay waxaa la difaaca nafta oo daroogaya bakhtigaa laga difaacay waxaa laga difaaca nasabka zinadii iyo macsidii iyo bakhtigii iyo wixaad ku hayseen liido ayaa lala dagaalamay waxaa la difaacay caqligii wax kastaba kitaabka waxaa la difaaca nasabkii waxaad duulaan ku tihiinna waa intaasoo dhan in meesha laga saaro sidaas darteed dhegaha aad u furaysta nimanka muddulood magac fiican oo qiimo badan ayuu yahay waad og tihiin qabiil kastoo diinka ilaahay la dagaalama ilaahay fajacalnaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha ayaa ku filan magacii awowyaashiin meerada eeyaadood u wadiin ka joojiya ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala waxaad u shaqayhaysiin waa gaalo waxaad u shaqayhaysiin adeecdeen waa yuhuudiya nasaaro yuhuudiya nasaarana cidda adeecdaahu waa ku xugun rabbina wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu lyahuuda wannasaaraa awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin ou rabbi idin leeyahay subxaana wa tacaala sidaas darteed ma shaki baa idinkaga jira in yuhuudiya nasaaro aad tacabkoodii yihiin kuwa riddada oo xasan gurguurta xasan murtad ugu horreeyo maanta ma shaki baa idinkaga jira laa shaki kuma jiro bal waa xaqiiqa inay gaalo raacyo yihiin anay gaaladaas la midoobeen kulana midoobeen in diinta la dumiyo oo dhegaynsaaya wararkayna ha ku xisaabtamaana muddulood inuusan gaaloobin afar odayoo gaalahoo kibirsan oon iska celi rabna haddii laga reebo dadkaanu waa dadkii garabkiinna de waa deegaanadiinna mujaahidiinta wuu nusray hayaan nafya maalay la garab taagan yihiin doqonnima ka filamaysaan hiiya hoolay la daba rogaan warkaas damaanadeeda annagaa bixinayna waxaa la difaacaana waa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi inaan kelimadaas difaacanno ma waysan naga mudnayn mar haddii yuhuud iyo gaalo isu timid xasan gurguurtoo madax ku dhow dhowley xun iyo maraykanka yuhuudda u taga uu sujuudaayo war magaca hataa qabiilka xataa meelo uga dhacay war yuhuudo inuu tago u sujuudaa ilaahay abuurana adoogiina waa shiiqa baa la leeyahay nin adoogii shiiq yahay oo abka uu ka soo jeeda dad muslimiina lagu yaqaano habar qawaaroo gaalaha inuu agta iyo u tago u sujuudo sow daciifnimada ka weynu maxay tahay
ninkaasu magacayna dhulka u galiyay mudulloodow waa inaan magaca cishannaa waa inaan doqonta nuucaasa ka difaacannaa diinta dhulka laga sifaynaa oo meeshaas noola madax ku dhow dhowlay xun yahay ma waxaasaa wax la dhagaysan kara ah ma waxaasaan aqbalaynaa war ma waxaasaan aqbalaynaa allahu akbar allahu akbar waxa haddii alla kuu roon yahay aad iyo aad ii soo kacshay ninka la yidhaaho garguurtay mudulloodu abaabula mudulood haddaan nahay hal xabba kama jiro gaaladii gaaladii aheedayo lagu dhambeeyey meesha dhaha ceelcadde waa kan u sujuuday qofti aragta sawirkiisi a yaalla qofti gaaladeed ninka iyo beerka gacanta saartay u sujuuday ninkaasu mudulood ma kabacdi waxaa ka dambaysay habar ingiriis ahoo taa dhimata hadda dhow sujuud maahane ooyin iyo dildiloonkiisi a idan lahaya maqalkiisa iyo muqaalkiisa waxa waaye ninkaas asaga ah maa magac muslim iyo mudulood iyo qabiil sheega kara ma sheega kariyo shaqana ku male insha allah waxaa waayey ninkaas iyo wixii la hal maala dadka xumo baktiga ahoo odayaasha buu ka aglafaysto agiisa naqnaqahaya iyo nuucaas waxa ah ayaan u diyaargalownay beeraha aan falahayna waa soo oodannay qoragaynaan soo haabannay ushaynaan soo haabannay insha allahu tacaala garguurte iyo wixii wata magacooran maanta u dambay doonto biidni illaahi alkariim garguurte dadkan ma aha nuucan ma aha ninkaasu waa kirishtaan horo oo qadiimoobay waxaad doonaysaan nuurka ilaahay inaad dumisiin ilaahayna way idinka diiday annaguna way idinka diidnay ilaahay subxaanahu wa tacaala aa yidhi wa ina jundana lahum lghaalibuun ilaahay aa yidhi innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu ilaahay subxaanahu wa tacaala aa yidhi ilaahay alu iimaanow la hadlay yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum ilaahay maa annaga nala yacaya war ma ilaahayaa nala yacaa ma ilaahayaa gaala nooga hilihaya ma qurun iyo dawaaqiid iyo bakhti aan qaadahaynaa allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar waxaan rajaynaynaa inteen naga nooshahay qof muslim ah